habeenkii bay u riyey waa lay qabta adigu waa lay celiyey habeenkii yaa waxaan galay waxaa lay geeyey harar guri baa laygu xidhaa waa riyooday waxaan ku riyooday anigoo waddankii jooga dhowr jeer markii aan riyadii igu soo noqotay waan fadhiistay waan ayaa caawiya qarandi kaa dhiga oo markaa qarandida uu kaa dhigo markaad dhulka qoodda ee aad tagto gurigiisii gurigaagiiay tagto ayaa haddana kaa dhiga cali waa ku madaddaashay cele nin rajeeyey inaan taga baan ahaaye qarandi baan ciirsi boodo halkaasaan faryo ka faray bal ku soo dhowaada waxaan faray waxaan idhi qarandida bal quustay adiga qodaal badan afka qaraab ku haysto buusaaya ciide dhuku kala qaboone meel khafiifa dayo ka qabsii qabsiiyo waasii qafraysaba qumatiga u soco hawle xanqarare qurulugudu sii hoyo waa magaaladaydii markaasaan si haddaba gabadha hadday manaabkan ugu tagto waysasi waa la dadaarmay yay qoofin gabadhuye qumatiisku taago qofsadiisa hadalo quyar waxuu sheego qaslad weeye hadalkuye yuu kaa ququbanine qadeta waxaad tidhaahdaa anuu qaradi baan ahay qabowrahanu hoyda dadka kala qarsoon baan fariimihiisa qaadaa wadhinkaasna markaana qaradidaas aan faray aan faray fariinta markii aan eelay cidlada ee aan sakaraaday buuiibe wuxuu yihi talas iyo hidh waxaan ogaaday gaalku markuu talas iyo hidh leeyahy inuu leeyahay ka oo dhaqso oo soco oo haddaan socon karayo maxaa cidlada dhigay dhowr iyo tobanka caramal saantii intaasi ay taabatay dabeed waxaa ii dhiibtay cajlad waxaa ku duuban gabadhii baa soo duubtay markaa xaaskayga ahayd ee iminka hadde inaan imi dhegaysatay waxaa igaga soo baxay hees waad dhegaysan doontaan haddaba markii aan dagaalka u baxayay inuu sabarami igu timi waxay tahay haddaad siin noqon weydo saamax baa tahay waa kadaalig baani lakiin caruurtaa fogeyn dadaarankaasaanu lahayn dabeedna waxay dumaanay kii iga iraay walaakay waan iskubanahay uma arko markaa anigu wax xumaanaba yaraasi waxay qaadan weyday dee ninkeedii oo dhinto haddana de soo noolaaday de layaal ma noqotay oomahay soo asay iyo cali baa hadlayaa dee naxdin ku noqotay cajladii markaan furay ee dhegaystay yaa waxaa igaga soo baxay hees gabadhii soo tirsay waxay tidhi hadhka maalintii iyo inayahow habeennimo hurda kamaladino haasaa weheeniyo oo dadaarankii hadalkaadii tidhibaan welihibaanayaayo haadka lalaayiyo hawadaan waraysto wuxuu haatifigu yidhi halbowlaa wadnaaiyo halistay wareento hoygi aakhuru tegey hawlyaraan maseexdo halkadigaga tiilba hilba iga go-eeno dadba hadalkii waan dhigay waa tahay haddaba anna waan celiyey jawaabtii waa tahay anna waxaan idhi halalada ilmaaniyo sida geela hawdo ilac meele lagu raray maalintaan hayaankiyo halganaynu qaadnaa holicii rasaastii elbowlaha igooyo hamada adduunkiyo marban hadal badaayo hogmadoow intaan galay ambahara wallay dhigay ehawaaryu waa iska waran waa tahay salaadha intaasaa markaana kala gaadhay markii dambe waxay igu darayd ee aan imi oo aanise soo taagay yaa iyadoo laxoox dumaysa ayaa hadalkii baqashay labanin aa midnaabtu ahay midna adeer yahay baa ay wada cali baa soo hadlayaaliyo soo socda oo warka waa sii hayeen dibaddaa loo soo wada baxay si wanaagsan baan dadkii u salaamay anoo aan weli fadhiisan yaa hooyaday waxay igu tihi bal inantaadii naaska jaqaysay bal caruurta ka garo markaasaani haddaanay taa ahayn garan maayo waxay tihi jidh baa ura wallahi waa kaa gartay intaa markay tidhi
iyo irantii waxay tidhi layba yidhaahdaa weeya waxaan la yidhaahdaa ayaan 13 sano abala'aan ahaa haddaan saaka aabbahay arkay waa alxamdulilaahi ayaan bara la yidhaahdaa inantii uu hasastay aabbe aabbayadoo le baa saruu qaaday qaadistaa sidaa saruu ugu qaaday ayaa hooyadoo taagana dhacday dabeed fool may ahayd labaa ka soo duuleen xamiidi aabood oo mataanaa waxaa ka soo baxay war saamaxnaaku iyo saamaxnaaku bari dhulka anaa dhiga baan xabaashu dareeqa dabeed mashaakilkaasa halkaa ka hadala kala kulmay ay geryootay haddaba inantii baa lahayd ayaan baa la yidhahda haweeye lema yidhaahdo ee reerkiiba ka hadhay baa waxay igu tidhi fiidkii aabow 13 sano aabbala'aan baan ahay markaan aabbe helayna hooyaan waay oo marka saddexaadan xaygabadigwaa inay yahay waktiga baas anigu weeqo waayahani haystee wixii waaxu sheegiyo waxyaalaha adduunkuba wax soo jiraayo waanay aabbe hadda waayaalag noqobaan markaana waxaan ka mariyey taasina halkaasay igala kulantay rag iyaga xidhnaa godka ku wada jiray waxaanu ahayn rag isku duuban isku mid ah aan ehel kalaba aqoon annaguba walaal iyo ehelba ahayn dad u dhintay soomaalinimo baanu ahayn alaankaana kaayaga meel lagu sheegaa ka kale wuu salaamaa inkastoo raggii intii la soo baxday sidaan warka helay geeriba u batay waxaan leeyahay haddaba dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan mudaniya barwaba waxaan ku salaamayaa caadka qur-aanka kariimka waxa kaloo aanu leenahay annagu ragga iyagu meel kastay joogaaba iyana waa salaamayaa wixii nool raggii igala soo baxay xabsiga annagu waxaanu ahay dad u dhintay waddanka u dhintay soomaalinimo ninkayga caynkii ahaa anigoo caynkiiba sidii dhaawac u ah oo aday aragtaan oo aan ku fadhiyo gaadhi curyaanka dhibtaana soo maray waxaan ahay nin ay dhibta ku gaadhay waddaninimo oo u dhintay baan anigu ahay markaa sidaa la ajligeed waxaan qabaa in anigu dee soomaali weyn aan u dhintay kuwa waalana waa ila mid ee ila socday ee dhibaatadu itoobiya soo gaarsiisay halkaa ayoo dadku iska kaayo wada mid yahay waxaan codsanaynaa in lay caawiyo oo dabad lay qalqaaliyo oo daala ka dhiga caafimaadka gumika neerfa igu kacsan oo xididaay xidhan jukihii iyo dhibaatadii nala ku wadi jiray qof waliba wuxuu tari karo la soo turo alaanka imika gabadh igu dhow waxay igu leedahay lacag 1,500 baa imika igu leedahay oo hadda dayn ah wax mushaaro aan qaataana ma jirto wax kaloo meel kale iga yimaadaana ma jirto anada curyaankaasiana qof kastaaba waxaanu ka codsaynaa soomaaliya iyo inuu na soo xuso hadda waad aragtaan cagahayga waa kuwa ma kici karo gaadhi curyaankaasaan markaan ka degana badhidaan ku gurguurtaa in wax haysteena demihii waxaan codsanayaa oo soomaalinimada ka codsanayaa in aad iyo aad wax lay soo tiro iyo islaamnimoba guri ma haysto oo marihi hoy marihii oo gaari ma haysto oo weliba dhakhtarnimo baan u baahnahay caafimaadeed wixii aan ku tegi lahaa in layla hawlgalo waa tahay aniga marka hore lambarkaygu haddaan idiin sheego aad igala soo hadli kartaan waxa weeye 656-092 laakiin saad ma leh waxaad igala soo hadli kartaan inankayga kayga kiisa oo saad leh lambarkiisu waxa weeye 423-2540 kaasaa laygu soo hagaajinaya oo saadli waayo keegu saad baanu lahayn meel kastoo joogaa boobadda soomaaliyeed madane iyo marwaba anigoo salaamaya waxaan idiin sheegaya dadeynkana waa laygu leeyahay
waanadi aragtaano de wariya garcuuryaanka ku fadhiya gurigu way ugu kiro meel kasta aad joogtaanba waa in laysoo caawiyaa oo gacan laysaayaa dii ilaahay ka dhigo mudayabar waba taasaan cusanaya bismi illaahi raxmaan raxiim maanta waxaan gurigiisi ku soo boqonay meeluu degan yahay mujaahid cali baabuur oo ah ninkaa mujaahidka sheekadiisa imika aan ka soo sheekeeyey wuxuu degan yahay magaalada burco meel dhowr kilomitir u jirta oo meel aaya buu degan yahay dee dadka islaamka ee muslimiinta ilaahay dartii waxaan uga codsanaynaa in mujaahidka lasoo caawiyo dhakhtar buu u baahan yahay waa nin xanuunsanaya ma kaco labada lugood waa ka curiyaan mar walba uu jiifaa dhakhtar buu u baahan yahay gabadh xaafadooda oo lacag badan ka amaahday oo deyn ku lahayna way jirtaa sidaa uu idin sheegay oo 1500 gaadhaysa ilaahay dartii marka aynu soo caawino walaalaha islaamka ah saan idin sheegay cali ninka xanuunsanaya guriga jiifaa xitaa imika guriga aanu joogno oo saacad ay imika kowdii markay meelaha mariso duhurnimo guriga xitaa biyo ma yaalaan booyadii meel ay soo marto booyadii ma soo gaadhayso biyo la-aanta waad garanaysaa waad dareemi karaysaa qof xanuunsanayo oo biyihii xitaa aanay soo gaari karaynin marka hawshaanka cali aada bay culus tahay walaalaha aada ninka haw soo caawiyeen dhakhtar buu u baahan yahay deenkaa in laga bixiyo u baahan yahay naftiisiibuu xitaa u baahan yahay wuxuu dawooyin u siisto marka ilaahay dartii aan usoo caawino walaalaha islaamka meel kasta aad joogtaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhsalaan u dirayaa jamciyadda qurumaha ka dhexaysa waxaana aqoonsatay jamciyadda la yidhaahdo ACRC iyadaa naga bixin jirtay intii dambe ilaa ID3-gii masaarifta iyagaara markii dambean la kala bedeshay ahaa gaadiidkana la ku soo qaaday waxayna siiyeen kaadh kaadh sidaan u kala horreynay naloo kala horqabtay ayaa kaadhka naloo siiyey anuu ninka shanaad baan ahaa lambarka iga yaala xagga ee aqoonsan tahay waxa weeye lambarku waa 4-0-5 ninka u horreeyaana waxa weeye 4-0-1 ninka labaad waa 4-0-2 ninka saddexaad waa 4-0-3 anigu markaa waxaan ahay 4-0-5 sidaasaa kaadhkayga lambarkaa lagu aqoonsanayaa waxaan ahaa ninkii baxsan jiray lasoo qaban jiray ay xitaa badbaadiyeen udhoodu iyagu waa salaamayaa salaam kadib waxaan leeyahay curyaan nimaadii waxaa ka sii dambeysay sida tal aan ahay waxna aan ahay sabo in jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ay soo caawiso caafimaad hadday tahay iyo waxtar hadday tahayba mister boris baa naga ahaa ninka la yidhaahdo wakiil naga ahaa oo loo fadhiya heer taana waxaa leeyahay jamciyaddii qurumaha ka dhexaysay sidii nagu haysay waa inay caawimo wanaagsan ii soo dirtaa iyo waxtar annagoo dalkiiyo burburay nimi annagiiyo dee mar waxay aanu haysanay hantii ama dumar ahaa ama diyo ahaa bade ay iyadoo na dhaafay aanu waddanka nimi kadibna dee raggii wax waashay iyo wax wasaaradii kow ka siisayba wax yar baa baanu ku joognaa ku nool waxaa kaloo ka codsanayaa dadka ama qurba ha jooga ama dalka ha jooga ee dhegaysanaya walaalaha soomaaliyeed aqoonsigaygii sidaasaa jamciyaddu u aqoonsan tahay inay sii fidiyaan oo gaadhsiiyaan fidyogana sii faafiyaan oo waxay dee ku dari karaana ku kordhiyaan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhaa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 
magaca codkaaga waka taayirki waa jaban yahay waan ku xidhaaba waayta halkaas ay la maraysaa